maanta maxaa idiin wadaa babaaya milk shake. Insha allah hadaa jeceshahay inaa ogaato waxaa ka hirgelinay, fadlan dhammayso fiidiyoga hadaa ka hesho like garay, si sheer garay, commenti ka bixi. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada janaalkin. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee. Haddaa hore noola joogtay, soo dhawow taamis abka, commentiga hoos noogu reeba insha allah. Maanta waxaa idin wadaa, hadduu ilaahay yiraahdo, babaaya milk shake ama babaay smoothie, labadaba u isticmaali karto insha allah. Maxaan ka hirgelinay simple waaye, hadduu ilaahay yiraahdo waxaan haysanaa xabad babaaya iyo garaafaha caanaha ah. Insha allah hafak isticmaali doonaa, ka bogasho wacan iyo blenderkeeni iyo makiinadii aan ku shiidan lahayn soo diyaarsanay. Waa soo jarjaranaynaa, kusoo shubanaynaa insha allah. Ka bogasho wanaagsan. Soo dhadhawaada walaalahayga. Maasha allah tabaarakallah. Babaayga marka ka samaysanaysid mushakal ama cabitaan ama waxa ka samaysanaysa inuu saas u jilcanaada fiican uu yahay babaayga sidaas u jilcan insha allah. La socod wanaagsan, qaabka quruxda badan insha allah noogu soo bixi doona cabitaankeena. Maasha allah tabaarakallah. Babaaygana sidaas usoo diyaarsanay, haddana waxaa ku shubanaynaa haduu ilaah yiraahdo makiinadii. Waxaan qalqalo lagu darayaa caanihi, maasha allah saas qurux badan noogu soo baxay. Ilaahay noo daaweeyo, intaa haysanina allah siiyo insha allah. Soo dhadhawaada adaa ka hesheen fiidiyogan, please thumbs up, suurka kor u taag, commentiga hoos noogu reeba insha allah. Soo dhadhawaada walaalihii qaaliga aan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.